wuxuu sheekh maxamed bakaylaha ma xalaal baa in la cunaa. waxa uu sheegay sidoo kale beeryarada iyo wadnaha sheekh maxamed ma la cuni karaa ayuu yidhi, iyo xiniyaha orgida. waa sida hadalka ugu yaalo su-aalihiisa. bakayluhu sakaar cad baa la yidhaahdaa, waa sida sakaarad unbuu la mid yahay. baashaan aynu dhahnaa sakaarada siday xalaasha u tahay ayuunbuu isaguna xalaal u yahay, ugaadh unbuu ka mid yahay. laakiin waxyaabaha ay soomaalida qaar ka mid cuqdad ka yara qabaan buu ka mid yahay, maadaama aynu hilib ka dharagno, dee dadku ay xoolo dhaqato yihiin. xoolaheenna qayb ka mid ah ayaa dadka qaarkood aana isticmaalin, sida beeryarada oo kale, wadnaha, xiniyaha, inahaasoo dhan dadku ha karaahaystaan, laakiin waa xalaal. neefka waxaa xaraanahuun dee dhiigga iyo uuska iyo wixii qofka bani aadamka caafimaadkiisa waxyeelaya. dhiigga waa la diiday, uuskiina waa nijaas, xameetidii iyo waxyaabihii la mid ahaa, intaa wixii ka soo haray, wax badan oo aynu ka kibirno oo aynu ka santaagno ayay ka mid yihiin kuwani. ummadaha ajinabiga hadii iyo jeer inoo yimaadaana way iska urursadaana, waxay war dadku wanaagsanaa dadkan hilibkoodii iska daadinaya iyo urku jirtii neefka jilicda sanayd bisadaha iyo ayda u dhigaya way urursadaano, hilib bay kaga dhargeen. marka intuba waa xalaal weeye neefka, wixii sharcigu xaaraantinimeeyey mooye mar haddii la gowraco waxyaabaha urku jirta oo dhammi waa la iska nadiifin, waana xalaal weeye. sideedabana wixii xalaala ee ilaahay noo xalaalayay haddii aad tidhaahdo waa xaaraan, ama haddaanu annaga nahay reer hebel ma gayno, macnaheedu waxa weeye inaad xaaraantinimayso wax ilaahay u xalaaleeyey. marka taasi waxay la mid tahay adigoo xalaashada shay xaaraana, adiga oo bakhtigii cuna xaaraantaha waxaa la mid ah, adiga oo neefkii xalaashaha yidhaahda waa iga xaaraan aniga.